ciidamada midowga Afrika ee AMISOM gaar ahaan kuwa booliska ayaa agab loogu talagalay sugida amniga doorashooyinka ku wareejiyay taliska booliska Soomaaliya oo ka qayb qaadanaya sugida amniga doorashooyinka Soomaaliya qalabka xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya UNISOM ay ugu talagashay amniga doorashooyinka Soomaaliya ayaa ah kuwa looga hortagayo waxyaabaha khalkhalgelin kara amniga doorashooyinka golaha shacabka ee ka socota guud ahaan Soomaaliya Stores, the non-lethal election security items that will go a long way to strengthen the security architecture and that will enhance a free, fair and credible election. Taliye ku xigeenka qaybta guud ee booliska Soomaaliya Saciid Cali Maxamuud ayaa ka mahadceliyay qalabka ay AMISOM kala wareegeen. Waxaan u joognaa maanta inaan kala wareegno UNSOS iyo AMISOM Police inaan kala wareegno qalabkan oo lagu talagalay sugida amniga doorashooyinka oo maalmahan aan dhamaanteenba ka wada shaqeynaynaa marka muhiimada ay gaareen oo leedahay qalabkan iyo qalabka horeeyaba UNSOS iyo AMISOM Police ay nagu wareejiyeen sidoo kale waxaan sugeynaa qalab kale oo inoo diyaariyeen oo mar dhow maalmaha soo socda aan ka qaadi doono dhammaantood oo ku mahadsan yihiin sida ay nolo shaqeynayaan ama noo garab taageen سهلا ودنا ورباهنت سيتي وادكو ما هاتسانت هاي داوة شاد هذا إن هاد نغوصو بيرتو وحل عقا كاقا ما بحيسو كليه وحدو باهنت هاي إن هاد فلو سار تبوغينا فيسبوك أما هاد سبسكرايب ده هذا جانا الكينا يوتيوب أذيكو وبرت الماميت سانيا سيتي سومالي تي في أن راديو لجانقات ورباهنت نأوهل ورار إيا برنامجيو أذيكا كاهد ليا